waddan badan oo ka mid ah adduunka ayaa la maanayaashu waxay go'aansadaan inay ka safraan oo ay ka tagaan waddamadooda iyo qoysaskooda si ay u helaan fursad nololeed oo ka wanaagsan tahay ku haystaan waddankooda iyaga iyo ilmahooduba. Arrinkaas ah in loo safro waddamo qalaadna wuxuu noqday arrin iska caadi ah oo ay hanqaltaagayaan dad badani, waliba gaar ahaan waddamada ay haystaan dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa amni. Meelaha inta badan loo safro ee dadku ay aamineen inay ka helayaan nolol ka wanaagsan tahay ku jiraanna waxa weeye waddamada reer galbeedka. Muuqaalkeena maantana daawadayaal waxaan idin kula wadaagi doonaa qoys qaatay go'aankaas oo kale oo kasoo safray waddankoodii ay ku noolaayeen ee Bangladesh, iyo wixii aanay filan inay ku qabsaday waddanka ay aadeen ee ay islahaayeen noloshiina ugu beddela dhinaca wanaagsan. Qoyskan zamaan oo ah qaar ka soo jeeda dalka Bangladesh ayaa waxay qaateen go'aanka ah inay ka baxaan oo ay ka tagaan waddankooda oo ay u safraan dalka Kanada si ay halkaas uga bilowdaan nolol cusub iyo mustaqbal qurux badan iyaga iyo caruurtooduba. Aabbaa qoyskaasi markii uu aaday waddankaas Kanada wuxuu noqday mid ka shaqeeya taksiilo oo gawaadhida taksiga wada, halka xaaskiisuna ay ahayd mid uga mas-uuliyan ay u maarayso ay u maamusho dhaqaalahooda qoyskan. Muddo markii ay kasoo maqnaayeen waddankoodii ay deganaayeen dalka Kanada, waxay dhaleen laba caruur oo ay u kala bixiyeen Minhaj iyo Melissa. Bilowgii noloshooduna waxay ahayd mid xoogaa ku adag sababtoo waxay ahaayeen qaar ka soo baxay bulshadii iyo dadka ay yaqaaneen oo u yimid bulsho cusub oo ka dhaqan iyo luqad duwan. Laakiin dadaal badan iyo shaqada kadib waxay awoodeen qoyskan lagu magacaabo Zaman inay horumariyaan noloshoodii oo nolol wanaagsan ay ka samaystaan dalkaas ay aadeen ee Kanada. Aabbaha qoyskanna ma ahayn taksiile caadiya, laakiin wuxuu ahaa mid dadaal badan sameeyey ilaa uu ku guuleystay jaysada badan intii uu shaqadaas waday. Sidoo kale qoyskani waxay soo qaadeen hooyada qoyskan hooyadeed oo noqonaysa caruurta ayidood, iyaduna waxay kula nooleyd gurigooda oo waxay ka caawinaysay inay la koriso caruurtooda oo ay ku wada koriyaan mabaadi'dii iyo dhaqankii bulshadoodii Bangladesh ay lahaayeen. Qoyskani waxay ahaayeen qoys muslima oo diinta Islaamka haysta, sidaa darteed waxay isku taxallujiyeen intii karaankooda ahayd inay u ilaaliyaan caruurtooda diintooda ay haystaan ee Islaamka, iyagoo ku dhex nool waddan iyo bulsho diintu aanay muhiimka ahayn agtooda. Way weynaadeen labadii caruur ee qoyskana ay dhaleen, waalidkoodna waxay ahaayeen qaar ku faraxsan oo ku faanaya. Wiilka weyn ee lagu magacaabayay Minhajna wuxuu ahaa mid digta jaamacad lagu magacaabay York oo ka barta halkaas injineerinka, wuxuuna ahaa mid ay soo dhowaatay xilligii uu qalin jabin lahaa jaamacadda sanadkii 2019. Halka gabadhii lagu magacaabayay Melissa iyadu ahayd mid waqti dhow gashay jaamacadda oo ka barata halkaas cilmiga dhakhtarnimada, gaar ahaan waxay rajaynaysay inay ku takhasusto cilmiga neerfaha iyo qalliinkooda. Ilaa halkana wax kastaaba waxay u muuqdaan qaar si wanaagsan ku socda oo qoyska noloshoodii waxay ku socotaa qaab wanaagsan. Labadii waalid waa qaar ku guuleystay safarkii noloshooda iyo go'aanka ay qaateen. Go'aanka ahaa inay soo jiroodaan wuxuu ahaa mid saxa oo ay ku guuleysteen, sidaas ayay wax kastaaba u eegyihiin hadda. Haddaan eegna shaqsiyadahoodu sida ay ahaayeen labada caruur ay dhaleen qoyskani, Melissa waxay ahayd mid leh shaqsiyad adadag oo aan maqlin hadalka waalidkeed inta badan. Arrinkaas uu ahaa mid ka xanaajiya aabbaheed oo ka dhigay in inantiisa uu ka niyad jabo. Waase xagga waxbarashada waxay ahayd mid ku wanaagsan waxbarashadeeda, laakiin waxay ahayd mid aad uga fog dhanka diinteeda, waxayna jeclayd inay ku noolaato xorriyad oo waxay doonto ay samayso sida ay rabaan ilma kasta oo kusoo dhex barbaara bulshadaas, mana ahayn mid ku dhaqanta diinteeda. Halka wiilka lagu magacaabo Minhaj uu ahaa middaas mid ku cagsiya gabi ahaanba, wuxuu ka ahaa wiilkani waalidkii agtiisa wiil aad u wanaagsan oo ah wiilka ay u baahnaayeen inuu noqdo. Wuxuu ahaa wiil afkaaban oo aan hadal badnayn, wiil maskax badan oo khajilaad badan, wuxuuna jeclaa inuu ku qaato wakhtigiisa inta badan joogitaanka guriga iyo ciyaarista geemiska kala duwan. Mararka qaarna wuxuu ahaa mid u raaca aabihii masaajidka, arrinkaasoo ka dhigay labadiisii waalidiin ay aad u jeclaadaan isaga oo ay ka fadhilaan ama ay ka doorbidaan walaashii, walaashii oo noqon weyday sidii ay la rabeen waalidkeed, noloshana siday doonaysay iyo waxay doonaysa ka samaysaa. Laakiin waxaanay cidna ogeyn in wiilkan lagu magacaabo Minhaj uu ahaa mid ku qarinaya dabeecaddaas deggan sira aadi waaweyn sanadadaas badan, taasoo beddeli doonta noloshii qoyskan una beddeli doonta dhinaca aan kasoo noqosho lahayn. Taariikhu markay ku beegnay sanadkii 2019, wiilkan lagu magacaabo Minhaj wuxuu sheegay labadiisii waalid inuu galay jaamacad lagu magacaabo York. Jaamacaddaasina waa jaamacad wanaagsan oo dadka oo dhan ay ku taamayaan inay galaan oo ay geeyaan caruurtooda. Laakiin hadalkaasi wuxuu ahaa been weyn oo wiilkaasi uu sheegay waalidkii. Minhajna wuu isku dayay inuu galo jaamacaddaas, laakiin wuu ku fashilmay oo ma awoodin. Intaa kadib wuxuu isku dayay inuu galo jaamacad kale, laakiin iyadana wuu ku fashilmay sidoo kale oo lagama aqbalin jaamacaddaas.
sida darteed markii uu ka fikiray wixii uu sameyn lahaa iyo arrinkan sidii uga falcelin lahaa wuxuu go'aansaday inuu been u sheego waalidkii muddo sanad ayuuna sidaas ahaa uu beentaas u sheegay qoyskiisa oo uu ku lahaa waxaan aadaa jaamacadda muddadaas oo dhanna wuxuu ahaa mid ka soo baxa gurigooda waqti hore oo subixiya wuxuuna fadhiisan jiray mid ka mid a makhaayadaha oo halkaas ay u iskaga ciyaari jiray giimam kala duwan muddo saacad ayuuna halkaas fadhii jiray ama mararka qaar wuxuu ahaa mid jiimka aada oo soo jimicsada kadibna wuxuu ku soo laaban jiray gurigooda isagoo daalan oo enerjigii oo dhanna iska soo saaray marka ay weydiiyaan waalidkii arrinka jaamacaddiisa iyo waxbarashadiisana wuxuu ahaa mid been u sheego oo ku dhaha si wanaagsan ayaan u wadaa waxbarashadii buundooyin sarena waan ka keenaa imtixaanada arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa wiilkani wuxuu beentaas sheegay oo aan laga shakiyin muddo ku dhowaad shan sannadooda wuxuuna ahaa mid qaab kalsooni le ku sheega beenta uu sheegayo gurigana uga baxa qaab kalsooni leh oo si dhaba loogu malaynaya inuu aadayo waxbarasho arrinka kale uu qarsoonaa wiilkan lagu magacaabo minhaasna wuxuu ahaa inuu ahaa mulxid bilaadiin oo aan wax diina haysan manu ahayn mulxid iska caadiya ee laakiin wuxuu ahaa mulxid ka soo horjeeda oo necab islaamka iyo muslimiinta arrinkaasna waalidkii may ogeyn muulahayn wiilkan asxaab uu ku leeyahay nolosha caadiga oo si muuqata ay isugu yimaadaan laakiin wuxuu lahaa asxaab ay wada ciyaaraan giimamka oo ay ku saaxiibeen internetka iyo ciyaarista giimamka halkaasay una ku qaadan jiray waqtigiisa inta ugu badan isagoo ahaa wiilkani mid ka dhashay oo ka soo jeeda qoys muslimiin ah haddana inta badan marka uu la hadlayo asxaabtiisaas wuxuu ahaa mid acyo aflagaadeeya muslimiinta iyo islaamka oo dhaho cunsuriyadahna ku aflagaadeeya arrinkaasina wuxuu ka dhigay in laga xidha akoontiyadiisii uu ku lahaa baraa bulshada iyo meelaha uu giimaamka ku ciyaari jiray sababta inuu aflagaadeeyey dad ama diin awgeed dabcan dhinacaas aan idiin soo sheegayna wuxuu ahaa mid ka qarsoon qoyskiisa sida ay uga qarsoonayd ee aanay waxba uga ogeyn beenta uu uga sheegayo waxbarashadiisa oo kale marka ay soo dhowaatay maalintii uu qalin jabin lahaa jaamacadda qoyskiisii waxay ahaayeen qaar aad ugu faraxsan arrinkan uu sugi kari lahaa maalintaas sababtaa ugu dambeyn waxay filanayeen inay guran doonaan midhahoodii ay soo beerayeen sannadada badan marka wiilkooda uu dhammeeyo jaamacadda ee uu noqdo injineer isagoo ka bixi doona mid ka mid a jaamacadaha ugu wanaagsan adduunka bulshooyinka ka soo jeeda qaaradda eeshiya gaar ahaan waddamada sida indiya iyo bangaladesh waa qaar aad u daneeya majaalka dhakhtarnimada iyo injineerinka in ilmahooda uu noqdo dhakhtar ama injineerna waxay u arkaan guusha meesha ugu saraysa sidaasi la midana qoyska uu wiilkani ka soo jeeday waxay ahaayeen qaar farxaddooda aan la soo koobi karin maalintaas oo aad ugu faraxsan in wiilkoodii ugu dambeyn qalin jabinaya uu noqonayo injineer si kastaba ahaatee waxaa la gaadhay maalintii taariikhu ay ku beegnayd 26-kii bishii julaay ee sannadkii 2019-kii oo ahayd hal maalin ka hor maalintii uu qalin jabin lahaa wiilkani jaamacadda qalinjabintii beenta ahayd ee uu ka qalinjabinayay jaamacaddii uu sheegay inuu dhigto maalintaas minhaas wuxuu ka soo toosay hurdadiisii markii uu hubsaday in aabbihii iyo walaashaa ay ka maqan yihiin guriga oo ay ku soo hadheen guriga hooyadii iyo ayidii wuxuu go'aansaday inuu fuliyo qorshihiisii aadka waxumaayay uu ku hayay niyadda ugu horeyn wuxuu aaday dhankii qolkii hooyadii wuxuuna kaga dhuftay madaxa wax adag kadib middaay uu soo qaatay wuxuuna ku dhuftay hooyadii intaa kadib wuxuu aaday dhankii ayidiisii soo korisay ilaa yaraantiisii ayidiina sidii hooyadii oo kale ayuu ku sameeyey hooyadiina madaxay uu kaga dhuftay biri wuuna dilay intaa kadib minhaas wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu soo galay qolkiisii wuxuuna bilaabay inuu ciyaaro giimam kala duwan wakhti dheer xitaa wuxuu ahaa mid wax cunaya oo cunta ayuu halkaas ku cunayay maalintaas intii uu ciyaaray giimamka sidoo kalena uu yaro seexday isagoo sugaya qoyska intiisii kale ee ahaa aabbihii iyo walaashii inta ay ka imanayaan guriga iyaguna si uu ugu sameeyo wixii uu ku sameeyey hooyadii iyo ayidii wakhtigaasuu ahaa mid sugayana minhaas wuxuu ku soo faafiyey internetka gaar ahaan akoonkii uu ku lahaa application lagu magacaabo discord wuxuu ku soo faafiyey halkaas wixii uu ku sameeyey hooyadii iyo ayidii bilowgiina may rumaysan dadkii ay halkaas ku saaxiibka ahaayeen hadalkiisa waxayna isdhaheen keliya uu iska kaftamayaa wuxuu doonayaa inuu indhaa dadka soo jiito sidaa darteed minhaas wuxuu go'aansaday inuu sawir ka soo qaado hooyadii iyo ayidii inuu sawir ka soo qaado maydadkooda uu soo dhigo akoonkiisii si uu ugu xaqiijiyo dadka halkaas ugu jira waxaan uu sheegay inay run yihiin sidoo kalena wuxuu iska soo qaaday sawir uu isagu leeyahay isagoo si tawabkii uu dembiyan ku geystay uu dhiig ku daboolan yahay wuxuuna ku soo qoray halkaas ilaa hadda waxaan dilay hooyaday iyo ayiday iminkana waxaan sugayaa walaashay oo imanaysa shan daqiiqo kadib iyo aabbahay oo imanaya hal saac kadib dadka halkaas ay ku saaxiibka ahaayeen wiilkanna qaarkood weli waxay ahaayeen qaaraan rumaysan hadalkiisa oo u arkaya hadal uu ninkani iska leeleeyahay oo uu ka dhigayo wax uu ku jeesjeeso laakiin dadkii qaar ayaa si weyn uga shakiyay arrinkan uu is yidhi sawiradani waxay u egyihiin qaar xaqiiqa dadkaas ka shakiyeyna waxaa ka mid ahayd gabadhan oo lagu magacaabo nicol oo ahayd mid ka barata jaamacadda qaybta baadhitaanka dembiyada
marka aragtay sawirada uu ninkaasi soo faafiyeyna waxay dareentay in sawiradani ay weegyihiin qaar xaqiiqa ah. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay bal sawiradaas internetka ka dhex raadiso. Waxaa jira meel Google kuu leeyahay oo aad sawir gelin karto, sawirkaasina haddii uu yahay mid hore internetka ugu jiray oo lagala soo degay internetka, wuxuu ku tusayaa sawiro kale oo isaga oo eeg oo Google-ka ku jira. Marka ay halkaas gelisay sawiradiina, waxay aragtay inaanay Google-ka ku jirin wax sawira oo la mid a sawiradan. Taasina macnaheedu waxa weeye sawiradani waa xaqiiqo oo qofkaas soo dhiga ayaa qaaday, kamana u soo degsan sawiradan internetka dhexdiisa. Gabadhaasna sidoo kale waxaa la soo xidhiidhay qof kale oo ka mid ahaa dadka ay geemankooda ciyaari jireen wiilkii Minhas, oo isna ka shakiyay in sawiradan ay xaqiiqo yihiin oo aaminsanaa in Minhas uu dhabdhab u dilay waalidkii, arrinkuna aanu kaftanka ahayn oo uu run ka yahay. Waqtigaasna weli Minhas wuxuu ahaa mid ka hadlaya oo kaga sheekeynaya internetka dhexdiisa dembigan uu sameeyey, oo sheegaya inuu sugaya aabihii iyo walaashiisii uu iyagana u dilo. Gabadhii lagu magacaabayay Nicole iyo qaar kale oo ka mid ahaa dadkii halkaas ku jirayna waxay isku dayeen inay ogaadaan meesha uu Minhas joogo, iyagoo ka tixraacaya IP adreskiisa uu isticmaalayo. Waxayna arrinkaas sameynayeen si ay u gaadhsiiyaan ciidanka arrinkiisa, sababtoo ah Minhas si toosa umay aqoon oo keliya waxay iska barteen internetka iyo ciyaarista giimamka, inamay garanayn daadiisa iyo adreskiisa iyo meesha uu degan yahayba. Asxaabtiisii giimamka ay wada ciyaari jireenna waxay ahaayeen qaar isku dayay muddo saacada inay helaan ciwaanka uu degan yahay wiilkaasi, ilaa ugu dambeyn ay awoodeen inay helaan adreska uu ka degan yahay dalka Kanada. Isla markiibana waxay gaadhsiiyeen ciidankii dalkaas Kanada arrinkii, sidoo kalena waxay u direen sawiradii uu wiilkaasi soo qaaday si ay caddayn uga dhigaan in wiilkaasi uu sameeyey dembigan. Marka arrinkaasi uu soo gaadhay ciidankiina, waxay u soo dhaqaaqeen dhankii gurigii qoyskaasi ay deganaayeen, laakiin nasiib darro halkaas waxay soo gaadheen Minhas oo dhammeeyey qorshihiisii, kuna guulaystay inuu fuliyo qorshihiisii oo dhan. Waxaa loogu tagay gurigii 4 meyd oo ay iska lahaayeen aabbihii guriga iyo hooyadii iyo Minhas walaashiiya sidoo kale ayeedii, kuwaas oo dhammaantood loo dilay qaab isku wada mid ah. Mid kastana madax ayaa lagaga dhuftay bir adag, kadibna midda ayaa lagu dhuftay. Sidii uu sheegayna markii uu dilay hooyadii ayeedii, wuxuu ahaa mid sugaya inta ay ka imanayaan guriga aabbihii iyo walaashii, manay wada soconee mid mid ay u yimaadeen gurigii, mid kastana wuu soo dhuuntay oo uu dilay wiilkani. Waa la soo qabtay wiilkii Minhas ee dembigan sameeyey, isagoo gurigii dhex jooga oo aan ka tegin, isla markiibana uu qirtay dembigan uu sameeyey oo muu isku dayn inuu inkiro. Sababta uu sameeyey ficilkan uu sameeyeyna wuxuu ku sheegay inaanu rabin in qoyskiisu ay ogaadaan inuu been u sheegay muddadii sannadada ahayd ee uu lahaa waxaan dhigtaa jaamacadda isagoo aan wax jaamacada dhigan, wuxuuna sheegay inaanu rabin inay ka niyajabaan qoyskiisu inuu noqon waayey sidii ay rabeen ay ka filanayeen. Sidoo kale qoraalkan ayaa laga helay markii dambe akoonkii uu lahaa wiilkaasi, qoraalkan uu ku soo qoray. Qorshahani wuxuu ahaa qorshahan kasoo shaqaynayay muddo 3 sannadood ah. Waxaan u sheegay waalidkeen maalinta taariikhdu ay tahay 8-ka bisha Julaay inay ku beegan tahay maalinta aan qalin jabin lahaa. Intaa wax ka dambeeyana arrinka dib umaan dhigi karin. Ficilkaasaan sameeyeyna waxaan u sameeyey sababtoo ah maan rabin in waalidkaygu ay dareemaan ceeb inay dhaleen wiil aniga oo kala. Anigu waxaan ahay qof wax mataraa oo fulaya, waxaanan ahay qashin. Maadaama aan ahay mulxid ama qof aan Ilaahay aaminsanayn, oo aanan aaminsanayn inay jirto nolol ka dambaysa dhimashada, waxaan ahaa mid ka cabsanaya dhimashada. Waxaanan go'aansaday inay igu dhintaan inta ay ogaan lahaayeen xaqiiqadayda, oo ay ka nixi lahaayeen qofka xun ee aan ahay. Anigu waxaan ahay qof danaystaa sidoo kalena bilaa faa'iida. Qoraalkaas ayaa laga helay akoonkiisa oo uu ku soo qoray markii uu dembigan geystay kadib. Taariikhu markii ku beegnay 2021-kii, maxkamadda ayaa la saaray wiilkan lagu magacaabo Minhas, oo daadiisu ay maraysay waqtigaas 24 jir, waxaana lagu xukumay xabsi daayin, iyadoo fursad uu heli doono inuu ka soo baxo xabsiga 4 sannadood kadib. Micnaha marka daadiisu ay gaadho 64 jir, waxaa awood u leeyahay inuu soo gudbista maxkamadda dalab uu kaga dalbanayo in la sii daayo, waana la ogolaan karaa dalabkiisaas waqtigaas, sidoo kalena waa la diidi karaa. Qisadan run ahaantii waa qiso aad u xanuun badan. Waxyaabaha ka sii dhigay mid aad u sii xanuun badanna waxaa ka mid ah wiilkaasi muu dilin kaliya labadiisii waalid iyo qoyskiisii, ee sidoo kale wuxuu la dilay riyooyinkoodii iyo xamiyadoodii ay lahaayeen. Aabbihii oo ahaa mid soo shaqaynayay muddada sannadada badanna, oo laga yaabo inuu kala kulmay waddankan uu qariibka ku yahay intaasoo dhibaatay iyo intaasoo cunsuriyadeyna, isagoo u shaqaynayay si uu caruurtiisa u koriyo oo mustaqbal wanaagsan u siiyo. Sidoo kale wiilkan hooyadii iyo ayeedii, kuwaas oo iyaguna u tafaxaytay sidii dadaalka ugu weyn ay ugu bixin lahaayeen inay koriyaan carruurta, oo ay ku koriyaan waddan qariib ay ku yihiin iyadoo aanay cidna ka caawinayn korintooda. Iyo sidoo kale gabadhii lagu magacaabayay Maleysa, waa saax Maleysa waxay ahayd gabadh aan maqlin waalidiinteeda,
oo jecel inay ku noolaato xurriyad oo sida ay doonto ay ku noolaato. Laakiin sanadadii ugu dambeeyay iyadu waxay ahayd mid isoo bedelaysa oo dhinaca wanaagsan u socota. Waxayna ku biirtay oo ay gashay jaamacadda. Waxaana suurtagal ahayd inay qalin jabin lahayd oo ay noqon lahayd dhakhtarad wanaagsan. Waalidiinteedna ay ku farxaan oo ay ku faanaan. Arrinka la yaabka badanna wuxuu yahay cid kastaaba waxay islahayd gabadha maleysa ayaa wuxuu samayn doontaa oo dhaqankeedu u xumaan doonaa marka laga eego sida ay u dhaqmaysay. Iyada ayaa laga filayay inay wuxuu samayn doonto ay ka nixi doonaan qoyskeedu. Laakiin wiilkii miskiinka ahaa ee aan laga filanayn ayaa noqday mid dadkii oo dhan kaga yaabsaday ficilkiisan foosha xun ee uu sameeyey. Dhab ahaantii ma garanay waxa gaadhsiiyey wiilkaas heerkan ah inuu sameeyo ficilkan foosha xun. Ma waxa uu sababa kuwaalnaantii uu ku waalnaa ciyaaraha geemiska. Arrinkaasoo ka dhigay inuu dadka oo dhan ka go'o saaxiibba caadiya uu samaysan waayo. Mise waxa uu sababa cadaadiskii ay ku cadaadinayeen qoyskiisu inuu waxbarto oo ay la rabeen meel sare iyo inuu noqdo wax ka weyn waxa uu qaban karo. Maxay kula tahay adiga daawade? Dhanka hoose ee commentiga ula wadaag aragtidaada. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad leeg saarto. Subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena ogaal cusub. Waad mahadsan tahay.